gartay weeye geelow inaan goray tilmaamaayee xoolaha gobtoodii inuu geel yahaan qiraya waxaan gabaga goonu uga dhigay gacalasow ma ahan kuma qancdo goob aan lahayn geeda gooniya waxaa aafta golo looga dhigo geelasow ma ahan biciid geesa dheer iyo wad ay joogta gara nuugtu waxaa geriga geedka ugu gala geelasow ma ahan gob isqabata guluf iyo dagaal geeri way imane ragga go'ay magtaa lagu baxshaa geelasow ma ahan ninka gaydhaf oofsada cishqiga waa gorgoriyaaye waxa gaari kuu gacan gelshaa geelasow ma ahan gaadiid waa nolosha guud gogoldhigeedii iyo awrka gurada loo buuxiyaa geelasow ma aha abaar guban a gees luu habsaday ee gaajo lala liito waxa labada goorood godlada geelasow ma aha gaawaha haddii lala gale gacanta loo taago gobannimo wax kuu gaafadana geelasow ma aha gunta geedka laga gooyo ee godinta loo qaato boodaanka goortuu qurxamo galowgu yaryeero waxa guuxa weyn loo suraa geelasow ma aha haddii cadowgu gaadaha marshee galab lagaa qaado waxa geeri loo qaa geelasow ma ahan golaha iyo guulaha ayay geed ku rugataaye suubaan gelgelineed wax gala geelasow ma ahan gugay goojisay guga xigaa gaydha kuu dhaliye waxa guuba geed loogu raro geelasow ma aha gawaa haddii lala galee gacanta loo taago gobannimo wax kuu gaafadaa geelasow ma aha haddiise awrku doobada gilgilo ee galab la soo meero abaah gunuddo goojada unbay gigisla siisaayee galabtaa hashuu rooriyaasow galoof ma aha haddii gacaal shirkaystee gobaad gowrac lagu jiido esaabka lagu kala gurtoonin iyo geestiisa hilba beeldhan kala gaari kara geelusow ma laha habeed udug a geel baa iskaley iyo gayda furaleeye waxa labada faylood gordada geelasow ma aha geelbeelayaalba kawaan geeya hilibkeede waxaan gowrac loogula degdegin geelasow ma aha haddii good raqiis tahay waxaa dhaqan lahaa gaal ee islaam gooni waxa looga dhigay geelasow ma aha nagu filan ilaaheen intuu noo fasiray geel ee faahfaahin dheer iyo anuun faalle bixinaynin fekerkaa dareenka ifaray oo farta u diray ee farxad baan ka qaadaa kolkaan geela fiirshaba eh cod fasiixabay leedihiyo fool cajaa'iba faruuryaha la saray iyo sidaa fanaxda loo jeexay indhaha fayuumaha ah iyo dhegaha fiiq fiiqan luqunta ilaahay fitsaye fiinta sare gaadha foodharkana si fudud xarigmadow faafay ugu daaqda feeraha humbulan iyo tintiyo dhogorta feerfeeran fanka sibirta faylaha ilaa saynta faraqeeda farxad baan ka qaadaa kolkaan geela fiirshaba eh cod fasiixabay leedihiyo fool cajaa'ibe ee nimaan faham islaamnimo lahayn geel mafaaqide ee afartaa lugood ee fasaxan oo la isku wada faylshay cagta faafsan iyo labada suul baa fajicisaaye kolka awrka qooqani fahmee tebiska uu fuulo fayluhu mutaayo shafkuu sibirta saaraaye foorjada kolkii uu iska rogana wuu fasaxayaaye faa'iido geel baa iskale ayaan la fududaysan.